que agrado esse rival. Se ali. Alla madiba, madiba. O que é que você está fazendo? Waxa weeye aabow isugaya waaye xisaabu ila tabagalay wixii aan sheegayay dow maqan yahay waaye waa ku horgeynaya waxaan leeyahay abay meheri abahay waa oday masuul muxuu yiri muxuu lacag baa maqan lacagtii dee gabadhii cunay gabadhii haa deskadaaf anuun baa oranaya anuun baa wada cunay wataa meyana wada cunay maaha sidaa baan haa iskoolkan isla dhiganayne maxaa jaamacadee buros buu soo diriyo jaamacad buu bixinay waxaayoo dhan baad oranay sidaas ay noo balina iskoolkan isla dhiganayn sidaa ogsoonow ya nama soo dareeriseen haweenkii naa dumaankaysi oo soo dareeri haweenka warkaan u daliishi mara dheer mara unbaad isku dadaan oo jiirta taan duhur dheere suxufiye ayna doonaaya dayax aan u agugno shuhuuro aan u dawaafne maanta wixii ka dambeeyana doorashadaan ku jirnaaye imikay soo degayaana daraawiishta u heeso soo dhaweeya dee saaxiib anigii baad maradii hagoogii igu darta dee saaxiib kuwa kaleba u sheegoo soo dareersha nahaya soo baxa waa la soo baxee way soo socdaan raggui hadda soo diyaarsho barka baarkiyow kana waxaad furaysaa aqalkii ku soo dhawow maqaska u dhiib saaxiib iyadoo i dhiibtana ka soo qaad haye muusiye emidan waxa aan iga codsanaynaa inigoo si fiican u dhegaysta waxa aan doonaynaa suxuufiyada inay iyaguna mabdu-ooga nima qashiyaan annagu waan maqalle de iniguna nala maqlo ku soo dhawow haye thank you the girls presentation for the school walan maadsantihiin dadku waa kala maane waxaan u dawaafneen dayaxa ugu maqnayn waa daryeelka haweenka dantiinood garataan dunidu waa casri maante dunidu waa casri maante duruuc baa sidataani surwaal gaaban ku doorshi masarka iska tuura dees baad ku jirtaani u dareera buwaadka labiyo tobanka habeennimo ciyaartaad bilowdaan shanta dhammeeyo dhiidka halkaa niga tegey halkaa haya dhulka ha qooyo soo rawaha xaafadda yimaada beer yar hanalii sameeyo ku rida walkujaad ku soo galna afar qaara iska qaata iska fadhaysto ku gura dabeedeed halkii ka bilaaba duqad iska dhiga iskala gooya isbageti ikhtiyaarka ninkaale waana ka baxay waad mahadsantahay suxuuf haweenkii la dulmaayey haadan waa laga daalo dariiq baa u furmee dimuqraadiga raaca ikhtiyaarka ku daaqa waxay doonta naftiinnu innikoona u diin dookhiina la ciyaara dheeshu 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 ragga ninkaad aragtiina gosha ka raaca inana dacwad baa u taalle hadhow hadduuna diiday nacam sidaasaan ileehay dooseeyadiina soo diyaariya waa kana dooseeyadii horta iga guddow qaadiyaashii waa 110 hablaha inta la furay 399 inta guryaha joogta ee laga noqday 120 lixdana waxa weeyaan inta samraysoon annagu ka mid nahay Sí, de verdad.
horta waan ifahanee ma faalisaad ku socoteen mise waad ka fusheen waad faraxsantiin war fikrad baa wadanaa iyo arrin aanad fahmayne noo fudaysha dariiqa inigoo naga raalliya war ilaa waayo fog baan guryaha u fandhinoo feedegaynay hadhuurtee war faalisana ma naqaanee fay nooga joogsa war hawaawiga la fogaado fadkaas uu tilmaamee abluu faham badana Thank you.
جعل كفر دام اسمالي فرتي دام الحي في كارا جعل كفر دام اسمالي
ayaa dawadii ku fooldhaqan bilaaif fanka sacab ayaa u tun taas aa u daran be war ayaa filimid camal cidla ayaa faarisa u tegi alyanabi ayaa foox beena loo shidi allah macaa hawr soofa ka taye saaxiib fartaasaan dhuunta ku hayee iyakaa naga keenay qaadigii qaadiga ayuu fur qaadiga yuu furi lahaa hadda aduu ku furi waxaa tiri gabi gabi baa laga dhiibi jiray anaa kaa dhiibiya soo tir intay waxa la furo waa haweenu baa jire qaadiga yuu furi lahaa saasay ku dambeeyeen cajiib waar imika nin baa tahay war adadeeg baa ka qaadayba waad ka raysatay ma waxaan ku tusi doonaa iyago kudaba hendhaane saabixa ku weydiiy masan baa ku jiri doonaa waxbaan ku ogahe jiljilaac inaa kaari war cerada baana turuqday balloo fikir waa sidii waar imika baanash baa jira la marsha may may ha u jabin waryaahe lacag bay cuntay kuleey war wuxuu dabaacad xunaa lacag ahlayn say cunayadu waa waxa ulaalan baa waxna ku shaqaystay dhididkiisiibaa iska cunaysaa umay wax waalanbaa ya inaa lilaah wailaar naayaadahan kaalee kaadkaasha waa cilmi ilaahay tani waa cilmi ilaahay waxaan lahaynse anu weligay ma cuni lacagaan lahayn waa mashkalad ma cuni karaba lacagaan lahayn ma cuni karaanu way qorqoranaysaa lakiin xaggana u fadhiisanay iska